soo dubariday barnaamijkan anaana la socodsiinaya. si haddaba dhegaystayaal aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhamaanaya ee 20 waxaanu u baahanaynaa inaynu ka soo ugu dambeysay ee qarnigii ka horeeyay oo hakii 19aad intii u dhaxaysay sanadkii 1860 ilaa 1897 waxa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxa ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Ethiopia. haddaba sanadku markuu ahaa 1859 ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyay magaalada Cadan oo ogolaansho uga helay cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday Obakh, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. hase ahaatee Faransiisku waxa inuu ka faa'iideysto uu bilaabay 11 sanadood kadib markii la furay Suez kanaalka, waxaana halkaas ay Itoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhaxaysa labadooda. dhinaca kale haddii aynu eegnana Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga waqtigaasi oo lahaa uu awood u siiyay baadari hore u fadhiyi jiray dalka Ethiopia oo la oran jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uga helo halkaasi. 1869 ayaa Mr. Giuseppe uu helay magaalada Layada Casab, sanadkii ka dambeeyayna shirkad Talyaani ah oo ku hawlanayd Suez kanaalka oo ku socda India ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay cafarta sida taariikhdu ay qorayso. xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro, dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. sanadku markuu ahaa 1866 ayaa Turkigu dabadeed Sokayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyay dawladii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. dawladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyay Suudaan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887 booqasho ku yimid isagoo ujeedadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera. mar dambana waxa la soo diray nin la oran jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulxaar iyo Berbera. haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaas hilibku uga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxa kale oo ay doonayeen in wadan kale oo awood leh aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaan waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhaxeeyay. hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhexmartay, maamulkii Masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebahii Soomaalida. 1877 ayaa Ingiriiska iyo dawladii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysa wadankaasi Masaarida ay heshiis kala saxadeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Ras Xaafuun. dawladii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahdigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday in ay isbalaadhiso. intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxa kamid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera, waxa kale oo ay dhiseen masaajido. markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisiyo oo la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiyay magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa wadanka India. haddii aynu dib ugu noqon haddaba Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abyssinia ama Ethiopia, waxaana uu la galay heshiiskii la oran jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayay in Abyssinia mustacmarad uu uga dhigayo Talyaaniga. inkasta oo boqorkii Ethiopia waqtigaasi ka talinayay loo oran jiray Melik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa afxmaarga marka la eego aanay sida iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toos ah ula macaamili karo wadamada dibadda. heshiiskaasi awgi ayaa Talyaanigu u suura geliyay inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayay. sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889 bishii February qunsul Talyaaniga ka fadhiyay Zanzibar oo la oran jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. sanadka dhamaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la oran jiray Imperial Bridge East Africa ayaa ka sii kireeyay Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kireystay suldaankii Zanzibar.
sanadku markuu 1892 suldaanku waxa uu ku wareejiyey talyaaniga magaalooyinka Baraaw, Marka, Muqdisho, Warshiikh muddo 25 sannadood isaga oo kaga kireeyay 160,000 sanadkiiba waa lacagta liiraha. haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasiiniya amaba Ethiopia markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Ethiopia ka talinay waqtigaasi Amalika waxa waraaq uu qoray dalka awoodda lahaa waqtigaasi jiray sanadkii 1899 warqadaasi waxa uu ku yiri Ethiopia muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan dan ka lahayn. dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Ethiopia sanadkii 1896 ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Ethiopia inay mustacmaradu tahay. dagaalkaasi oo Talyaaniga laga adkaaday kadib markii Talyaanigu lagu jabiyay dagaalkaasi Cadwa waxa uu u howlgalay sidii uu sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. nin la oran jiray Major Nerozanium ayaa wada hadalla dhinaca Talyaaniga u galay waxaana Ethiopia Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee ogaadeynaya. dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894 Ingiriisku ugu ogolaaday. sanadku markuu 1879 ayay Ethiopia iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmeynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. hase ahaatee Soomaalidu waxay u ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayay in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaal hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. gumaysigaasi 20 sannadood ee qarniga ugu horeeyay halgankii ugu weynaa ee koor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. sida haddaba qiyaasu tahay sayidku waxa uu dhashay bishii Abriil 7 sanadkii 1864 waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhaxaysa Wedwed iyo Bohole. 7 jir markuu ahaa ayuu quraanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray. intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan meelihii uu soo maray ee uu tagay waxa kamid ahaa magaalada Harar ee dalka Ethiopia, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. intii uu joogay Maka waxa macallin oo noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalix oo dariiqada saalixeeda isagu ku aftirsato. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland waxa ugu horeysay dariiqada qaadireeda oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu ku sameeyay magaalada Baghdad ee waddanka Ciraaq. dhulka Soomaalidana waxa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo Sheekh Huways Maxamed. Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada saalixiyada. waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaray dalka isagoo oo huwan dariiqadiisa saalixiyada. sanadku markuu ahaa 1899 bishii Abriil waxa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa 3,000 oo nin. 1 September sanadku markuu ahaa 1899 waraaq uu soo diray qunsulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsana waxa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyay inay cadaadinayaan islaamka waxana uu cambaarayay kuwa gacanta siinayay. warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku imika idinku kala doorta haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogol haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya. maalintaasi ayaa nin fallaaga loo qoray. 20 sannadood oo dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ethiopia ayaa markaasi bilaabmay. haddaba bal aan idinku wareejiyo aw jaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbera ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska. anigoo soo koobaya sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horeeyay wuxuu ka bilaabay Berbera sida la leeyahay maalin maalmaha kamid ah ayaa nin baadari isagoo inama dhowra 5 iyo 6 dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. markaasuu yiri war waxa kan waa maxay waa diinteennii la soo galay. dabada dhagax buu qaatay baa la yiri wuxuu ku dhiftay gaalkii meesha joogay oo baadariga ahaa wuxuuna yiri ilaahu maantay intaasan awooda. culamadii reer Berbera hadalla la isku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yiri baridu waa xaraan, qaadku waa xaraan iyo waxyaabo kamida ayay xoogaa yaree arintii la isku maandhaafay.
markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada nin la ohan jiray allahu naxariistay awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni waa la dacweeyey adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo oobi karin waa ka baxay wuxuu sii maray dhaymoole iyo majacase oo ay ka furayd maaragtay muxuu ahaayey 2 iskuul oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey wax lagu baraayey inan buu u yeeray wuxuu yidhi adeer magacaa wuxuu yidhi john baa la yidhaahdaa waagii horena maxaa lagu ohan jiray cali sidaas ayuu usii dhaafay baa layidhi wuxuu yidhi maanta matanay joogtaa shiikh buu sii maray suldaan nuur axmed ammaan ayuu wuxuu ugu tegey ood weyne wuxuu sii socdaba maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi dabadeedna qolyahaas habar yoonista xoolo badanna waa siiyeen aad iyo aad bay u kaalmeeyeen waana la isafgartay wuu ka tegey xoolihii isagoo wata wuxuu tegey meel la yidhahdo qoryo weyn oo magaalada burco koonfur bari kaga toosan halkaa ayuu ka aasaasay horey buu uga gudbay wuxuu usii gudbay xagga bariga buuhoodle iyo halkaasuu tegey adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yaro baa dhacay dhowr nin oo dhulbaanta oo garaad cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay horey buu uga tegey markii halkaa u egay dad badan baa raacay adduun badan baa raacay rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu u kacay dal ogaadeen malaha khaaqul buu ka baqay xagga maaragtay nogaasha iyo dhulbaantaha in garaad cali dilkiisii wax kaga yimaadaan wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo maxamed subayr gurdumi meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay arrintuna waxay ka bilaabatay nin bahgariya ayaa markii hore loo diday oo la oran jiray jiijiile markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay layidhi waa xujoobay la oran jiray shida dhabar jilic oo xoogaa boqor ahaa goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay markuu xaruntii ka baxay meel maraayey wuxuu yidhi war shida dhabar jilic jiijiile ma u argalaa guraase xaaji cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay dadkii waa la maqlay war ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto xoogaa yarahee halkaa waa laga diday rag baa u tashaday waxay markaa dooneen nimankii maxamed subayr khaas ahaan reer cabdille inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan shirqool bay u sameeyeen waxay yidhahdeen sayidii intaad noo timi laguma dabaaldegin waa ku dabaaldegaynaa soo baxo marka balliga imow balligii markii uu yimi fardihii baa loogu dabaaldegay markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la oran jiray garaad ahaayo reer haaruun ahaa ayaa u digay wuxuu meesha shirqool baa lagaga wadaaye iskaga bax aw cabaas nin la oran jiray ayaa halkaa lagu dilay dhulbahanta ah oo bahar sama ah dabadeed halkaasuu ka qaxay wuxuu u noqday nugaal iyo barbarkaas muddo badan buu hawdkaa ku jiray adigu 2 sano ah jirjiga waa kan colka geliyey colkaa laguma guulaysan dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay habar yoonis iyo habar awaloo dhinaca isku haya galbeed ayuu ka weeraray nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa siyaaro xaggee baad ka timi habar yoonis baan la joogaayo nin shariifaan iyo siyaaran ka qaataa sanadkii qaalin ama 2 laysiiya war wejigaa gubaye aan maaragtay muxuu ahaayey ragku siiye xoolaha habar yoonis intaad siyaarada doonayso wax baryayso colkan ka kaxayso xoolo dhaco 100 halaad la tago faafan iyo maaragtay muxuu ahaayey la tag dhulka kan dadkiina degan yahay sidaasuu yeelay col baa lagu saaray habar yoonis waa colka la baxay dayax weerar colkaa geelal badan baa laga qaaday geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la oran jiray shariifka nin baa halkaa ka gabiyey suuxdaasoo wuxuu yidhi col shariifi wacayso calin reere dhacaaya cilmi geel lagu qaado hasiiskiina abuuradow cimri iyo kusimadoho ciribteeda ogaada dabadeed waa guureen oo waxay tageen buuhoodle markaasaa ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey 1901 maalintay ahayd bishii janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo haradhiig intaas wax dawladu eg diin baynu fidinaynaa maaha wax dawladu eg ama alabkeed leh lagama maqal hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kristan uu dhulka soo gelayo dagaalka gaaladu waxay u taqaan siduu qoray Douglas Jardine Samara xaggana waxaa looga yaqaan haradhiig rag badan baa ku dhintay isku sanadkaas
waxaa dhacay afbakayle caana xarigle kurgaraad odagooye fardhidin beerdhiga intaas ayaa sanadkaa dhacay وهذا كده بهالك عن كوتشوتشنا أو جامع عمر عيسى كون يسقال بقول مركي تاريخ هذه لا كون يسقال بقول يا أفرتي يدو تاجر وكهلا إثيوبيا تليانيكا أيا ويرحوجا إنجليز كسيد كوكو قاضي تضبية طبانكي بشي أبريل سنة كون يسقال بقول يسدح دي سقال سركال يو بقول يسقال يسديت الناس كريو كلا أيا إنجليز كلا قتلي sayidka ciidamadiisana iyagana waa la weeqay taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood waa ta koobaad in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayay ta labaad inuu helo xornimo xagga diinta ta saddexaad inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkiisa markaasi la socday afarta arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yiraahdo Ilig bishii March 5 sanadkii 1905 hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan waxa uu ugu kulula dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba waxa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray hase ahaatee taasi waxay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyay ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay xilligaasi waxa dhacay waqtigii loo bixiyay حرام عنا معلول آد وبعني أي دعدي رسمي أهان إنجليزكو سنتي كونو يسقال بقولي لبيه طبنكي وحا وكو قياسي إن محمية ديسي سدح ميلود ميل أهان دادكي كنولا أي دينتين وحا كلا تقول عضي إنو سيدكي أسو حوغيستي تاسو وحا كانتي إن إنجليزكو بدل استراتيجية ديسي وحلا باب العيدة مأوهو قامدين نكي لأورنجر ريتشارد كوفيد oo isagu dagaal la galay sayidka bishii August sanadkii 1913 dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yiraahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la oran jiray Richard Coffey Sayid Maxamed Cabdalla Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyay geerida Coffey tayaan dunida joogayne adiga jidkii lagugu waday jimiclaanade namo lageeyo wadaakhiru jahanne nimankii jannu kacay warbay jirin ishalleeyeen kuwaasa naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede daraawiish jigraar nagama dayntaniyo jeerkeedheen jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeendheen ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaci iyo baaruudadhe weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigdulandheen haddaan laysjigraarayn tolkay laga jilroonaadheen waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinine anigana jigrey ilaa helay shalay jahaadkeedheen jeeniga hortiisay rasaas igaaga jiidandheen jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodiidhe وهجاك برنامجكني marka halkaas ayaan ku joojinaynaa waxaan halka ka bilaabi doonaa marka barnaamijka qaybtiisa labaad وهجاك dhageystayaal barnaamijkii hore aad dhageysateen waxa inoo joogay waqtigii la dilay ninkii la oran jiray Coffey iyo gabaygi Sayid Maxamed Cabdalla Xasan geeridiisa uu ka tiriyay halkii aynu hadaba taariikhii ka sii wadayno imankana bal waxaynu eegaynaa mabdii sayidku lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayay dawladnimo maxaa taas muujinaya waatay waxaan mar kale hadaba idinku celinayaa Al-Jaamac Umar Ciise oo arintaasi balino ifiya marka balgabayadii dadka hadda markaa kula hadlayay oo ay lagu mariyay aan wax ka soo qaado waa kuwii wadaniga ahaa ee uu markaa ku sheegayay maaragtay muxuu ahaayay in dawladnimona ka muuqanayso ku dheeraan maayo waxaan ka soo qabanayaa
geeraar buu kula hadlaayey culammada wuxuu yidhi doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarkaa wanan idma doocina idinkaygu diimaye dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyey waa markay culammadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meeluu waxu wado ma naqaan doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka waran idinma doocina idinkaygu diimaye dalkaad ibiseen baa dacarta igu kiciyeye 5 haloo idin daran dannigiin ka fiirsada mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen dadka aydin raacdeen isna weydin degagubi dilaalkii la siiyana dafna kama helaysaan ninkii idin daraabaana ajri iyo ducuu heli dibna deeqa ay eebbahay debinta saari maysaan diin niman lahayni dabeer caynsan weeye war maxaa dufulayo cadawa ugu daranteen wanka doosha weyn iyo madagadaa u xilatiin qandiga ma iska duubtaan dawarsigu ma fiicni awyaalo ma diideen jihaadka ma u dareertaan danan iyo seef degta maa ku qaadaan darmaal haad laqooqdiyo doolaab maa u fuushaan wiilka diirka qaadka bidixda ma ugu dadabtaan doobiga xamaalka dakaka maa ka goysaan idinkaa dalkaaba lee dowlad ma u ahaataan ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay ereygaa waxaan u daliishanayaa inuu dowladnimo maskaxda ku hayey idinkaa dalkaba lee dowlad ma u ahaataan ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay mabdiisa wixii muujinayey mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dambeeto xaalkiisii uu soo noqday maaragtay gabaabsi wuxuu yidhi haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo nairobi miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil haddaan waayey ciidoo naqle iyo ina nugaal daaqo miyaan waayey neefaan xarbada naalla ugu fuulo haddaan waayey ruux iga naxa oo iina saba jeegta miyaan waayey naxariis alliyo nebiga jaahiisi marka ereygaa hore oo ah haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo nairobi miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil waxay ku tusaysaa inuu hawo ka qabay maaragtay tan iyo nairobi inuu markaa gacan ku dhigo haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu soomaalida ku gubaabinayay inay ingiriiska iska eryaan dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad soomaaliyeed maxay ku diidanaayeen maxayse doodood ahayd aw jaamac cumar ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday gaar ahaan raggii gabayaaga ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda dadka qaarkiis waxay u arkayaan sayid maxamed inuu ahaa haliyey wadaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahaayey diinta iyo dalkaba wax u qabtay magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummaddii laayey dadkii oo dhan kow ka dhigay xoolihii dhacay oo aan horey loo arag marka 4 gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa mid waxaan ka soo qaadnay hobya midna waxaan ka soo qaadnay boosaaso midna waxaan ka soo qaadnay berbera midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee dhulbahantuhu dego bal 4taa gabay kan ugu horeeya berbera aan ugu horeysiino waa cali jaamac haabiil oo ay xinif sayidka lahaayeen cali jaamac wuxuu yidhi allahayow adduunyada adaa untay keligaaye allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode allahayow addoomuhu aday ku irkanayaane allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye allahayow albaabada adaa ooda oo fura e allahayow ma awdo xaqaad soo iftimisaaye allahayow aduunba u arxama kii itaal darani allahayow adaan ee xoqoon eedna aan gelini allahayow awoodtaada yaa loo aqoonsadaye nin kaloo itaal lihi ma jiro adiga mooyaane allahayow middii uur leh iyo tii irmaan dumarka allahayow umurihii nin dilay ubad jaqsiinayey allahayow agoon iyo miskiin aadanaha liita allahayow nimaan odayda iyo habarka oolaynin allahayow min aabi iyo kibir mu'minku idleeyey allahayow ilaahnimo ninkaan kugu adeecayn allahayow ibliiska u eg oo aanu garan weynay allahayow mid oogada jirka aad insiga moodo allahayow misana aan ahayn awliyana sheegtay allahayow ninkaa ku ankiree diiday amarkaaga allahayow nin aayadaha iyo diinta ku adeegta allahayow misana aanu odhan siday ahaayeenba allahayow aqoon laawaha eydu daba joogto allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye allahayow arooryo iyo goor alliyo leylba allahayow ibliiska khalqigu ka ashkatoonayo
allahayow hanagu eegin ku ergaan nahaye allahayow addoommaanu nahay diinta aaminaye allahayow baryada naga ajiib ku ergaan nahay waxaan u leexanayaa markaa nin la odhan jiray cali maxamuud samantar oo gobolkaa ku noolaa magaalada boosaaso gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi wuxuu yidhi imow xoolaan ku siinaya waa nin aada loo tixgeliyo ayuu ahaa markaasuu gabay mariyey oo wuxuu yidhi waataan afgaba yeerin jiray yarow ahaantiiye uma yuumo hawd yaalaley hays nin yuururiye ma yagfiyo yaloonkoo cidlo ah yeris nin jiifaaye cusba nebi yacquub bacdalya'si buu yaasafaa yidhiye allena u yeel ducaduu yudayoo yoomadoo kacaye suu rabay ilaahay u yeel samirkii ayuube taniyo nebi yuusuf weliyaa jiro yuu kanaa dhigaye yaa ayuhanibaa laga galiyo bariye yaasiine waxba yaan wadaadoy ka yimi odhanin yaabuuye waxba yuu isiin qaalmuhuu soo yahoobiyaye nin qabiiladiisii yuu tidhi yuu annii rabine yuu fuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirine marka waa diiday oo wuxuu yidhi u tegi maayo agtiisana mari maayo nin kaleeto isagoo jooga magaalada hobya ayaa waxa dhacay dagaal laysku arkay daraawiishtii marka waxay moodayeen markii horeeta inay daraawiishta iska celin karaan kolkii warkii loo keenay oo siday wuxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey waxaa la odhan jiray ninkaas geylan nuur gurey tumaal buuna ahaa nin gabyaaya oo caana oo la ogyahay ayuu ahaa wuxuu yidhi hadday maanso caraf leedahay iyo caashaq iyo xiiso awal baan ka soo carafsaday oo cayn walbuu idhiye cajab weeye maantana adduun camalka joogaaye cayriyaamadii shalay haddii la isku caatoobay cadcadkii lalaayiyo raggii ciiradka u jiifay caynaan waraarigii haddii la isku caatoobay ee labada ciidan isu timi ceelka ina diinle cara jooga iyo car soo soco hadday camaladaas noqotay nin cisaaro qaba waxaan lahaa waa la caajimiye alla nimanka waa loo cadgoyn cune abuurkii nin caddaaday oo caalimah oo madaxa cawsoobay oo ciidan inuu galo kal hore laga calool duubay ninku waa caruusee warmaha ku cadcadoo dila rabbi iyo nibaa laga cuskaday caadan ma ahayne caamaanu nahay oo qalbigu naga carruurowye iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya in wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faaroobay iyo inuu cilmi aan lala oqoon curiyay oo keenay caamaanu nahay oo qalbigu naga carruurowye iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya carruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo hadda la cunsiiyo rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya horta naag calooloo jilbaha ciidda dhiganaysa oo waxay carsanlaysaba haddii dumarku soo ciidmo ciyaal aan maalintaa ka hor la arag oo aad ciidagale moodo inuu caawimaa la arki jiray calaf nin haystaaye caanaha kan naasaha ku yaal canuguyuu nuugin cadkana gooya gaalada cad bay camal wadaagaane rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cilmiga noo hayee culamo weydiiya gabagaas ninkaasuna intaas oo calaacala ayuu gaba wax kaga tilmaamayo oo uu leeyahay waxaas ayaa daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran cali dhuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey isagu waa la dooday oo wuxuu yidhi ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada dhow kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye doofaaraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye iyaguna markaasay ku diidi mahayaane bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal dhammanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay sidii bay u dabaroorayaan daalinkii rogaye dooxiyo hadday nala degaan degalka buuhoodle waxaa lagu durdurin ee bahay uma daraadeene sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene diyaar uma hadlaan wiilashii dowladda ahaaye daaroodka waa wada dhasheen dir iyo haabkiise hadday daris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene
alla miday iskaga soo durkaan darisma laayeene gabaygaasna waxa mariyey cali dhuux gabayadii uu mariyey oo dooda ahay kula doodayay u mariyey ninka la yidhaahdo ina cabdulla xasan waa gabaga ugu hufan inta kaleetu waacay iyo maaragtay muxuu ahayey waxaan la sheegi karin haddii wax la yidhi rag colooday cay iyo abxuma waa camaladoodii waa hagaagaha barnaamijkaasi taariikhda halkaasi ayaanu toddobaadka dambana idinka sii wadi doonaa waa hagaag dhegaystayaal imankana waxaa ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad barnaamijyadii taariikhda soomaalida aanu kaga warramaynay daraawiishtii ingiriisku waa uu ka adkaaday hase yeeshee iskuma soo dhoweynin maamulka ingiriiska iyo dadweynaha dareenkii uu sayidku ka booday ee dugsigii dhaymoolo la odhan jiray ayaa weli jiray sanadku markuu 1920 lix dugsi hoosaad oo la qorsheeyey ayaa waxa u socon waayeen markii la diiday cashuurtii xoolaha laga qaadi lahaa magaalada burcana dhiisi lagu dilay hase yeeshee waqti dambe ayaa arday Soomaaliya loo diray wadanka Suudaan kuwaas oo markii dambe halgan u galay sidii dugsiga uga furmi lahaayeen dhulkii Ingiriisku uu ka talinayay halgankaasi waxbarashada ragii hormoodka ka ahaa waxa ay ahaayeen Maxamuud Axmed Cali Maxamed Shire Maxamed Yuusuf Ismaaciil Gandhi Abdisalaam Xasan Suudani iyo Yuusuf Xaaji Aadan haddaba bishii Sebtembar sanadkii 1930 ayaa kadib markii Talyaanigu ku adkaystay ayaa waxaa la dhamaystiray calaamadinta soodinta u dhaxaysay dhulka Soomaalida inta Talyaanigu xukumayay xilligaasi Ingiriisku waxa dabeetana uu ku dhaqaaqay in la calaamadiyo soodinta kala qaybinaysay Ethiopia iyo iyaga dhulka Soomaalida oo ay qaybsadeen oo heshiiskaasuna u dhacay sanadkii 1897 si taasi loo meel mariyo guddi labada dhinac ka kooban ayaa walwaal meesha la yiraahdo tagtay bishii November sanadkii 1934 haddaba ilaa iyo intii heshiiskaasi kala qaybinaya qabaylka Soomaaliyeed ay Talyaaniga iyo Ethiopia kala saxdeen sanadkii 1908 Talyaanigu waxa uu ku soo durkayay dhinaca Ethiopia dhulka Ogaadeniya waxaana la shaqeynayay waqtigaasi dad Soomaaliya oo ay ugu magac dheeraan ninka loo oran jiray Oldin oo ahaa Suldaan Ajuuraanka oo awood lahaa lacag iyo hubana Talyaanigu siiyay Ethiopia la fahanteedu dhinaca Soomaalida ma taageero la'ayn maxaad waxaan maqalay Somaliland waxay u imanaysaa Soomaaliya iyagoo doonaya in la midoobo maxaad shuruud haysaan odaygu wuxuu ku soo adkeeyay wafdiga waa in shuruud la yimaada intaan midnimada la hirgelin markaa deeto markii aanu shiray waxaananu la nimid amba soo gudbinay shuruudda soo socota haddaan xusuusiyo annagu markaa yacni powerka siyaasiga gacanteeda kuma jiro laakiin waa urur cid waliba dawladda ingiriiska ay taxgeliso dawladda Soomaaliyeed markaa dhawartayna ay taxgeliso dadka Soomaaliyeed ay taxgeliyaan waxaanu shuruudda soo socota kee qodobkii u horeeyay wuxuu noqday haddii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed midaysani hadduu gees noqdo amba Somaliland amba Soomaaliya Prime Ministerku ra'iisul wasaaruhu waa inuu geesta kale noqdaa waa qodobkii ugu horeeyay qodobkii labaad wuxuu ahaa tirada baarlamaanku labada geesood waa inay isku mid ahaadaan 60 iyo 60 qodobka saddexaad wasaaradaha waa in si xaq ah oo qayb fiican loo qaybsadaa iyadoo la siman yahay qodobka afraad haddii caasimaddu ay meel noqoto xataa ma noolan Muqdisho safaaradii caasimadda timaadaaba waa inay qunsuliya caama ku yeelataa dhinaca kale jeyshka wadaniga ah waa in nin sarkaal ah oo labada geesood ka tirsani uu hogaamiyaa booliiskana sidoo kale yacni la qaybsadaa midna Soomaaliya hogaamisaa raggeedu midna Soomaaliya raggeedu hogaamiyaa shaqaalaha dawladda waxa aanu ku talinay in mushaharkii amba qiyaastii mushaharka la oran jiray scales ay qaadan jireen xaggaana la geeyo waayo waxaan ogaanay xagga Soomaaliya koonfurta in mushaharku aad iyo aad u hooseeyay markii dabato ay baarlamaankii u tageen baarlamaankii Somaliland odayaashii xisbiga iyo dawladda markay u tageen
waxa ay barlamaankii ay caddeeyeen waxay yidhaahdeen ma doonayno inaanu wax ka hor yimaado taarkii aanu u diray samayn macnaahu waxaanu nidhi biduun qayd oo shart shuruud la-aan baanu ku imanaynaa marka iminka anagu iyadoo caynka aanu nidhi iminkana shuruuddan ma doonayno inaanu idiin dhiibno markaas bishii abriil 15 ayaa wafdi loo diray muqdisho uu hogaaminayo maxamed ibraahim cigaal odayaasha kale la socdaana ay ahaayeen sida soo socota axmed xaaji ducaale oo ahaa ministry wasiirka tarawaadka dabiiciga ah cali garaad jaamac wasiirka howlaha guud xaaji ibraahim nuur wasiirka arrimaha bulshada waxaa kaloo baarlamaanka ka raacay yuusuf iimaan maxamed cali faarax cabdillaahi maxamuud qablan muuse rabiile aada iyo aad baa loo soo dhaweeyey markii ay tageen dadkuna u soo dhaweeyeen saaxiibadood baarlamaanka kusrena u soo dhaweeyeen maalintii labaadba waa la fadhiistay oo shir baa laysaga hor yimid haddii aan tilmaamo geesta koonfurta amba soomaaliya waxaa chairman ka ahaa shirkaas aadan cabdul cusmaan oo markaa baarlamaanka u sarreeyey cabdillaahi ciise oo prime minister ahaa maxamed sheekh gabyow oo ahaa wasiirkii arrimaha dastuurka maxamuud cabdinuur joojo lagu magacaabi jiray wasiirka howlaha guud iyo isgaadhsiinta maxamuud yuusuf aadan muuro oo ahaa wasiirka tacliinta sheekh maxamuud maxamed faarax oo ahaa wasiirka cadaaladda xaaji bashiir ismaaciil oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka cabdulqaadir maxamuud aadan soobe oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xaaji cabdillaahi mursal iyo sheekh maxamed isxaaq talaad marka bisha 16 ilaa 22 yani abriil ayaa la fadhiyey kaasi waxaa cumar carte qaalib waxa isaga haddaba aanu arrintaysna ka waraysanay ku saabsanay isku darsiga labada dhinac cabdilqaadir maxamed aadan soobe oo sidii cumar carte uu sheegayba ka mid ahaa guddidii ugu horreysay arrintaasi isugu timi ee ka wada hadlaysay ahaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soomaaliya su-aasha aanu weydiinana waxa ahayd sida tan cabdiqaadir waa tii la isku darsamay sidii imika aad lahayd saraaxad ha loo wada hadlana dadka in wax badan laga qanciyay rabaan bini aadamku markii la isku darsaday wax shuruudihii may jirinoo waa tii la israacay soomaali weyn kalena waaba lasii doonay maxay ku dhacday bay kula tahay adiga fikrad ahaan in koonfurta madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii ciidamada intuba ay koonfur noqdaan iyo caasimadii waxaan ku leeyahay waxay ku dhacday waxa waaye condition ma jirin conditionkii la rabay in la keeno Somaliland yani waa iska dhiibtay waa isdhiibtay marka wax shuruudo lagu xiray ma jirin condition ajira iyo qabiil baan nahay iyo kana nahay iyo midna ma jirin waxay raadeen nimid waa kaas loo talaya jamhuuriyaddii Soomaalida ee dhalatay wixii ugu weynaa ee barnaamijka u noqday waxay ahayd sidii loo rumayn lahaa Soomaali weyn dhibaatada arrintaasi ay lahayd ma ahayn mid dawladdii Soomaalida ka qarsoonay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee labadii gobol ee midoobe ay yeesheen oo ahaa cabdirashiid cali sharmarka allah u naxariiste oo arrintaasi marka hadlaya waxa uu yidhi nasiib darrada nahaysaa waxa weeye in waddamada afrika ee deriska aanu nahay ee ay tahay inaannu ka shaqayno kor u qaadidda xidhiir saaxiibtinimo iyo nabadgelyo oo na dhex mara inaana ahayn kuwa iyagu deris ama jaarka noo ah wax deriska iyagu yahay Soomaali aanu wada dhalanay oo dhalashadoodii ay ka been sheegtay soodin aan loo miidaandayn waxaanu wadaagnaa af habnololeed dhaqan iyo diinba markaasi sidee ayaanu walaalahayo uga dhigi karnaa dad shisheeye ah 29 bishii abriil sanadkii 1961 ayuu cabdirashiid ereyadaasi ku dhawaaqay haddaba cumar carte qaalib oo muddo dheer ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka horna ahaan jiray danjira Soomaaliya dibadda oo fadhiya waan wax ka weydiinay dhibaatada Soomaaliya ay kala kulantay dalalkii kale ee Afrika marka ay timaado Soomaalida dhulka ay sheeganayso waxa uu cumar yidhi
markii istiqlaalka la qaatee soomaalidu ay midowday waxa markaa dawladihii markaa jiray ay ka dhigteen bartilmaameed siyaasadda dibadda in la xoreeyo dalalkii kale ee soomaaliyeed ee maqnaa waana la hareereeyey bilxaqiiqa isbahaysi baa dhacay yani annagana la hareereeyey yani soomaalidii la hareereeyey iyadoo dawlad yaroo markaa soo koraysa ah ayaa cidhiiri weyn la geliyey addis ababa waxay noqotay xaruntii jamciyaddii afrikaanku ay samaysteen madaxda africa o a u boqor xaylo salaasi wuxuu ahaa nin caana nufuudna ku leh adduunka waxaanan odhan karaa qaraarkii madaxda africa ay gaadhay ee o a u-da u soo baxay magaceeda isagaa ka dambeeyey ee la yidhi waa in xuduuddu sidii isticmaalku uga tegay ay ahaataa dumar arte qaalib qaybtii afraadna intaas ayay ku dhan tahay sidaa iyo nabadgelyo sidaa aad barnaamijkeennii kan ka horreeyey caawee taariikhda soomaalida qarnigii tegey aad ku maqasheen waxa dhacday oo hirgalay midowgii somalilan iyo soomaaliya markii isku darsadkiiuu yimid ayaa markiiba waxaa isla markiiba yimid oo barbar socday dareen u badnaa dhinaca somalilan oo ay ku soo bandhigeen heeso iyo ruwaayado inkastoo midnimo dhaqana ay lahayn labada gobol haddana waxaa kaleeto oo jiray dhibaatooyinna oo ka mid ahaa baa layidhi dhaqamo dhinaca maamulka oo laga dhaxlay dawladihii kala gumaysan jiray sida uu buuggiisa lagu magac daray modern history of somalia uu ku qoray professor im lewis dhibaatooyin kale ayaa sidoo kaleeta jiray kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen inaanay jirin markii hore xidhiidhi telefon oo ka dhexeeya xamar iyo hargeysa gaadiidka hawada oo aan jirin waxaan ka ahayn diyaarado bilays oo yaryar iyo jidka dhulka oo aad u xumaa oo aan laami ahayn oo haddii aad damacdid inaad ku safartid oo aanay wax kale kuba qabsanna ay kugu qaadan jirtay ugu yaraan 3 maalmood kadib haddaba markii uu bururay xiisihii ay isku qabeen labada dhinac dareemo u xoog badnaa reer waqooyiga oo isweydiiyey isku darkii inay ku khasaareen iyo in kale ayaa yimid waxay taasi si fiican u soo shaabaxday markii saraakiil ciidamada ka tirsan oo reer waqooyi ay ku kaceen afgambi dhicisoobay bishii Disembar sanadkii 1961 markay arrintii ay ka fashilantay ayaa maxkamad la saaray haddaba barnaamijkeena caawa ee soo socda ayaa waxa aan ku bilaabanaa sidii ay ku dhammaatay dacwadii lagu soo oogay saraakiishaasi Cabdilaahi Kongo oo ka mid ahaa saraakiishaasi ayaa waxa uu noo sheegay in sida ay dacwadaasi ay ku dhammaatay isagoo oo marka hore ku bilaabaya muuqaalkii maxkamadda waa kan Kongo maxkamaddu waxay ahayd horta waxaan ku sheegi karaa riwaayad bay ahayd waqtigaana laba sharci baa waddanka jiray sharciga ingiriisku wuxuu jiray xagga waqooyiga sharciga talyaaniguna wuxuu jiray xagga koonfurta sharci Soomaaliyeed oo labada isku daray ma jirin labada sharci mid waliba wuxuu leeyahay jurisdiction xad buu yu gaari karaa xukunkiisu gaari karaa marka bani aadam waa inaan lagala bixin shakliga kale ee maartay foormaha maxkamaddu ahaydna waxay qaadigu wuxuu ahaa ingiriis dacwad ku-ooguhu wuxuu ahaa talyaani nimankana daafacayay hindi bay ahaayeen luqadda meesha socotay anagu aanu ku hadlaynaa Soomaali bay ahayd marka bal adigu maxkamadda mahzaladda intaa maxkamad laga hadlay adigu bal imaadin gareen maxkamadduna runtu waxay ahayd fadaaxad bay u ahayd nidaamka siyaasiga markii way nagu heli kari laayeen hadday mutiny nagu qaadaan waa mutiny hadday idinku qaado way idinku heli laayeen waa nagu heli laayeen waata laakiin waxay yidhaahdeen maximumka la beegsada oo dilisa annaguna markaa waxaanu isku daafacnay waxaanu cadaynay horta waxayda waxaan la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan sharciba ku dhisan inaan jirinba ayaa ku doodayseen yaanu ku doodnay waxaanaanu nidhi challenge gareynay xukuumadda bal inay keento wixii la ku raacay sharcigii lagu mudoobay laano laba act of union baa jiray saad u ogtahay wadanka oo draft of act of union labadii act of union ciidama kama hadal ta kale waxay nala beegsadeen article-ka 121 baa la yiraahdaa oo Indian Penal Code ah waa dil constitution-kii wadanka marka lagu dhaqayayna court martial ma ogola ilaa waqti dagaal mooyaane marka de constitution-kii iyo Indian Penal Code baa la yidhi iyama sareey iyama labada leh afdaliyad waa iswaafaqi waayeen
keebaa la raacay baa markaa waa in constitutionka la raacaa markaas sidaasaynu uga baxsanay maxkamadda caskariga ahayd ta kaleen kayska daciifta waxay anagu rag militarian ahayn oo u dhaarsan Queen Elizabeth boqorada Ingiriiska u dhaarsanaydeenba boqorada Ingiriiska u dhaarsanay cid damboona dhaarsay ma jiro cid kale aan u dhaaranay maba jirinba Queen kiin aan u dhaaranayna iyada kayska nagu soo ololisay ma soo oogtay maaha republic markaa joogayna waa tan hore kugu sheego wax jiraaba ma jiraan laano act of union maba jiraba waxaana la yidhi kayskii waa laydinku waayey kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo haddaba dhegaystayaal midayntii maamulkii labada gobol ka sakow arrinta kale ee dowladii ugu horeysay ee jamhuuriyadda Soomaalida hortaale ama hortimi waxa ahayd goboladii kale ee Soomaalida deganayd ee aan markaasi xorta noqon in la raadiyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aanu mar kale ku celino oo arrintaasi bal ka waramaya dowladii ugu horeysay talaabada ay ka qaadatay waxaan ku bilaabayaa dastuurka Soomaalida waxa la geliyay in ay dowlad kasta oo Soomaaliya ay khasab ku tahay inay raadiso wadanada maqan in la isku soo daro oo ay uga shaqayso si nabada siyaasadda dibadda oo dowladda Soomaalida tiirkeeda koowaad wuxuu ahaa in sidii lagu heli lahaa wadanada Soomaalida maqan sidii xuquuqdooda loo heli lahaa ayuu ahaa marka wax alla wixii meel la isugu yimid oo urur ah oo dibadda waqtigaas oo ay ma jirin United Nations hadii la ogolaan karay meelihii kale oo la isugu tagay xukuumadda Soomaalidu marna dib ugama dhicin inay ku dhawaaqdo xaqa ay leeyihiin wadanadaas maqan in loo ogolaado codkooda inay dhiibtaan hadal meel kasta oo forum oo la isugu yimaado oo suuragal ay noqon kartay xukuumadda Soomaalidu aad uga dadaashay waa dibadii gudahana ummadda Soomaalidu sidaasay rumaysnayd xukuumadda Soomaaliduna aad iyo aad bay mar walbaba ugu dadaalaysay in dadweynaha Soomaalidu ay ku baraarugsanaadaan muxuu ah fikradaas iyada ayaa lagu dadaalayay inkastoo haddaba dastuurkii jamhuuriyadda Soomaalida lagu qoray raadinta gobolada maqan ee Soomaaliyeed wadamada arrintaasi ay ku xidhnayd ee Soomaaliya dariska la ahaa wax kalgacala kuma aanay qabin qadiyada Soomaali weyn rajada ugu dhaweyd waxa ahayd jamhuuriyadda Djibouti oo waqtigaasi la oran jiray French Somaliland hase ahaatee haddii aynu dib ugu noqono sanadkii 1958 afti xisbiga gooliisku ka qaaday dadka reer Djibouti waxa ay doorteen inay ku sii xidhnaadaan oo ku sii hoos jiraan maamulkii Faransiiska ilaa iyo intii haddaba golaha loo sameeyay deegaankaasi sanadkii 1945 nolosha xagga siyaasadda ee Djibouti dardar cusub waxa geliyay markii sanadkii 1957 la doortay golo sharci oo mas'uul ka noqda arrimaha gudaha doorashadii ugu horeysay ee golahaasi waxa ku guuleystay xisbigii la oran jiray Union Republic oo isugu jiray Soomaali Anfar iyo Caraba waxaana hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamuud Xarbi waxaana la tartamayay urur kale oo hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon oo isaguna sidaas oo kale qowmiyaduhu ay ku wada jireen markii haddaba doorashadaas ay dhacday waxa madaxweynaha looga dhigay jamhuuriyadda Djibouti sarkaalkii ugu sareeyay isticmaalka halkaasi ka fadhiyay ku xigeenna waxa noqday Maxamuud Xarbi Allah u naxariistay hase yeeshee doorashadii la qabtay 23 bishii November sanadkii 1958 iyadoo taageero xoog leh uu ka helay dhinaca Faransiiska ayaa waxa ku guuleystay xisbigu hogaaminay Xasan Guuleed Abtidoon oo markii dambe wadanku xornimada u qaatay madaxweyne ka noqday isaga ayaana markaasi loo doortay inuu ku xigeen u noqdo wakiilkii Faransiiska halkaasi ka fadhiyay Maxamuud Xarbi waxa tan uu baxsaday magaalada Qaahira iyadoo ololihiisu ahaa Djibouti oo ka xorowda Faransiiska markii dambana 1959 waxa uu tagay magaalada Muqdisho halkaasi oo lagu sameeyay dhaqdhaqaaq Soomaali weyn raadinaya bishii Oktoobar sanadkii 1960 ayaa Maxamuud Xarbi Allah u naxariistay waxa uu ku dhintay shil dayuuradeed isagoo ku sii jeeda magaalada Muqdisho oo ka soo laabtay booqasho uu ku tagay wadanka Shiinaha iyo wadamadii Yurubta bari haddaba dhageystayaal makana bal waxaan idin maqashiinana mid kamid ah si aan ugu nasano heesihii gobonimo doonka ee Djibouti markaasi loo qaaday waa kan Axmed Naaji dadka reer Djibouti من حرنما ujeeda kalaafada gumaysiga kama joogsanayeen dadka reer Djibouti
dadka reer jabuuto nin xornima ujeeda tallaafada gumaysiga kama joogsanaye waa inaydun jiidaan isticmaalka jeebisaan waa inaydun jiidaan isticmaalka jeebisaan jaalayaal walaalayaalo jaalayaal walaalayaalo iska jira gumaysiga wuu jaadad badayow jirjiroole weeye idinkala jaraaye iska jira gumaysiga wuu jaadad badayow jirjiroole weeye idinkala jaraaye haddii aynu haddaba u baydna dhinacii NFD sanadkii 1960kii waxaa gobolka Soomaalidu uu ahaa ka ugu go'doonsan horumar ahaan ugu liita qaybaha wadanka Kenya inkasta oo Soomaalidu aanay si toos ah uga qayb qaadanin doorashooyinkii Kenya ka dhacay sanadkii 1957 haddana sanadkii 1959 ruux ayay Soomaalidu u soo magacaabeen si uu ilaaliyo danahooda golihii baarlamaan ee la sameeyay ee la oran jiray Legislative Council kadib markii la qaaday xayiraadii ururada xagga siyaasadda sanadkii 1960 inkasta oo aan la khafiifin xayiraadihii gaarka ahaa ee saarnaa gobolkaasi haddana Soomaalidu waxa ay taageereen xisbigii la oran jiray NPPP Northern Province People's Party dawladda Ingiriiska ayaa iyaduna aan mowqifkeeda markaasi cadaynin waxa dhacday markaasi in Ethiopia ay bilowday olole ujeedadiisu tahay inay kaga hortagto Soomaali weyn oo dhaqan kasha istiraatiijiyada Ethiopia adeegsanaysay waxay ahayd in xukuumadda Britain ay ku eedeyso inay Soomaali weyn iyadu ay dhisaso waxaana ay culays Ingiriiska ku saartay Britain inay cadayso siyaasadeeda dhulka Soomaalida ku saabsan bishii July haddaba sanadkii 1960 ayaa Macmillan oo ra'iisul wasaare ka ahaa dalkan Britishka ay la noqotay in arrintaasi sharaxaad uu ka bixiyo waxaana hadal arrintaasi ku saabsan uu ka jeediyay baarlamaanka dalkan Britishka waxa hadalkiisu ahaa sida tan xukuumadda Britishku dhiirigelin iyo taageero midna ma siinin mana siin doonto wixii sheegasho ah ee saameyn ku yeelan karaya xushmada dhuleed ee French Somaliland Kenya ama Ethiopia waxa arrintaasi laga hadli karaa uun ayuu yidhi haddii ay noqoto doonis ka timaada dowladaha iyo dadyowga ay khusayso waxaa daba hadalkaasi loola jeeday dhegaystayaal in lagu qaboojiyo Ethiopia iyo Faransiiska isla markaasna qalbiga loogu dejiyo hogaamiyaashii reer Kenya ee aan Soomaalida ahayn dhinaca Soomaalidana waxa hadalkaasi uu qiray uun in dareenkooda la qadarin doono sanadkii 1961 doorashooyin ka dhacay wadanka Kenya Soomaalidu waa ay qaatacday 1622 ruux oo kaliya ayaa isu diiwaan galiyay waxaana markaasi ay ka baqeen haddii ay codkooda dhiibtaan in loo qaato inay ogolaadeen dhalashadoodu inay Kenyaan tahay shirkii Kenya haddaba sharciyada loogu sameeyay oo lagu qabtay Lancaster House oo magaalada London ku yaala bishii February sanadkii 1962 wafdi ka yimid NFD waxa hogaaminayay Allah u naxariistay nin la oran jiray Cabdirashiid Khaliif waxaana wafdigaasi ay dawladii Britishku ay weydiisteen in ismaamul gooni oo la siiyo NFD inta aan isbedel kale oo xagga sharciga loo sameeynin wadanka Kenya si ay si buuxda ugu biiraan Soomaaliya inta Kenya aan xornimo buuxda la siinin isla markaasina xuquuqdii ay heleen Somaliland oo boqortooyada Britishku gumaysan jirtay ay helaan waxa taasi ka soo horjeeday labadii urur ee Kenya ay lahayd ee la kala oran jiray KANU iyo KADU shirkaasi London lagu qabtay guddi NFD ay u saartay inay sii daba gasho waxa kamid ahaa Axmed Cabdi Oogle waxa Axmed aanu haddaba weydiinay bal inuu nooga warramo shirkaasi waxa gundigiisu noqday iyo kii ka dambeeyay ee ka dhacay magaalada Rome arrinkaas sidoo dhacay wuxuu ahaa Lancaster waa kii xorriyadda Kenya nidaamka qawaaniinkii loo dhigay laga wada hadlayay marka wafdiga ka socday cazaxadta marka Kenya ka fureen oo KANU xisbiga la yiraahdo Jomo Kenyatta madaxda u ah iyo xisbi KADU la yiraahdo oo ninkan hadda wadanka xukuumay ay ka tirsanayeen marka wafdiga gooni ah oo Soomaaliya la ogolaaday inay shirka ka qayb qaataan way jireen NFD lagu magacaabay dooda Lancaster dab ahaan kama aanay qayb qaadanayeen laakiin halkaas ay ku sugayeen oo ma garanaysaa wixii dood ay ka qabeen wadanka xorriyadda la gaarsiin lahaa safeeyaga hadlaan
waxaa kaloo jooga wafdi ka socda dowladda soomaalida oo maxamed ibraahim cigaal oo markaa wasiirka tacliinta ah uu madax ka yahayna london bay joogeen sidii iyagana wixii ay ku biirin karayaanoo sooda iyagoo ku doodaya n f d inay tahay wadan soomaali ka mid ah maxaa markaa soomaalida loogu diiday shirkan ay ka qayb qaataan ee ay dibadda uga joogeen waqtiga lankasaraas shirka lagu qabtay waxa weeyaan ma garanaysaa axsaabtii kama ay tirsanabay markaa ay ku doodayaan iyo doodoodii hadda kabagooniaba wixii ma garanaysaa ay ka dhacaya meesha dadkan xorriyadda sida wadanka kenya loo gaarsiin lahaa baa laga hadlayay iyagana siday aga go'i lahaayeen ajenda laga wada hadlayay baa kala gooniya sidaa ha ahaatee fursad bay heleen ragga ayaga in ay la kulmaan wasiirul mustacmaraadka iyo dad dowladda ka tirsan ingiriiska nin reginald morling la yidhaahaa markaasita wasiirka isticmaarka yaa ahaa marka waxaa la kala qortay oo lagu heshiiyena waxay ahaydeen wafdi marka commonwealth ka tirsan in loo diray n f d halkaasoo ay soo xaqiiqsadaan dadka degan gobolka n f d la yidhaaha waxa ay doonayaan waxa marka lagu doodanaya ay tahay inay soomaali raacayaan iyo inay doonayaan inay ka tirsanaadaan wadanka kenya waxa go-aan ahoo laga gaaro halkaana ma garanaysaa dowladda ingiriiska ay ku camal fasho marka wafdigaa soomaalida ayagoo faraxsan bay marka wadanka dib ugu soo noqdeenoo malayna inay guusho meesha ay dhaliyeen waata waxaad ka warantay axmed maadaama markaa wafdigaasu iyagoo faraxsan ay soo laabteen arrintaas siday markii dambe isu bedeshay isla berihiiba horta wasiirka mustacmaraadka waa la bedelay oo nin ian macleod la yidhaah yaa wasiir laga dhigay wafdigii waa la soo diray n f d bay yimaadeen 6 magaala markaa la dhihi jiray oo marsabit iyo siolo iyo moyaale oo laga gooyay hadda gobolka waqooyi bari yaa n f d iyo garis iyo mandheera iyo wajeer 6 n f d baa la dhihi jiray way wada mareen riboortkooda wuxuu ahaa markaa 87% inay doonayaan inay soomaali raacaan marka sidii caanka la ogaa dowladda ingiriiska way una cagajiiday riboortkii in ay soo saarto iyay dib ula dhacday wafdi baa markaa loo diray london wasaarada markaa qaabilsanayd arrimaha gumaysiga wafdigaasaan markaa ka mid aha oo london tegey marka waxay cahdina siiyeen in uu si degdega dowladda ingiriiska go-aan ay u gaari doonto go-aankaana ay ku gaari doonaan shir ayagiiyo dowladda soomaalida ka dhexdhacaya oo magaalada rome lagu qaban doono waxaa dhacday isla intaa haddana in mar kale dowladda ingiriiska ay isbedeshay nin harod macmillan la dhihi jiray prime minister meesha ka baxay lord hume baa prime minister noqday wasiir mustacmaraadkina mar saddexaad baa la bedelay nin duncan sans la yidhaah oo go-aanka u dambeeyay oo n f d ku saabsanaa gaari doono yaa meesha soo galay marka waxaan ku soo noqonnay waddanka annagoo bal haddana ka dhur sugayno rome wixii ka soo baxa waad ka warantay axmed dhinaca wufuudda ka socota kenya ama kaanu ha ahaade ama kaadu ha ahaadeene labadii xisbiye markaasi gobonimada doonayay doodooda iyagu maxay hayday ay ku diidanaayeen soomaalidu mowqifka ay taagneyd soomaalida reer n f d waddan ka tirsan inuu yahay kenya xuduudada sidii uu isticmaarka u dhigan in loo daayo wixii markii dambe dee xayle salaas uu mariyey oo ayuga oo sharciga ka dhigay marka doodooda waxay ahayd waddanka lama qaybin karayo soomaalida haddii loo ogolaado inay go-aan qolo kasta oo xuduud degan sida masaayid ay ku halqabsan jireen oo qaarna tanzania degan qaarna kenya degan ayagana waa go-aynaa bay dhahayaan marka waddanka xorriyaddiisa inay suuragal bay ahaan oo soomaalida sababteeda uu u kala qaybsami doono iyay markaa ku doodayeen waanay labada xisbiba halkaa way ka midaysnaayeen waxaad ka warantaa markii dambe matalan shirkii la isugu yimi magaalada rome ee wadanka talyaaniga ee xukuumadda soomaaliduna markaas ay timi maxaa ahayn qodobada laga hadlayay se shirkaas siduu u dhacay muxuu gundhigiisi noqday shirkaa wuxuu u dhacay waxay ahayd dowladda soomaalida iyo ingiriiska inay ka wada hadlaan sida aan kuu sheegay interestiga soomaalida ay u leedahay n f d wax qarsoon markaa madasanahana way ku doodayeen marka wafdi ma garanaysaa dowladda ingiriiska oo go-aankeeda halkaa laga sugayo iyo dowladda soomaalida halkaa inay ku shiraan iyay ahayd wafdiga soomaalida markaa doctor sharmaarke oo prime minister ahaabaa madaxa u ahaa cabdullaahi ciise wuu joogay nin cali maxamed hiraabe la yidhaaho wuu joogay maxamuud cabdi caraari nin yidhaaho markaa safaaraddii markii cilaaqaadka la kala goosta london ka yimid wuu joogay iyo dhowr kaloo safiir qayba ninka la yidhaaha rag badan halkaa ku garanay badidooda waa dhinteen allah u naxariistay marka dowladda ingiriiska markaa sida la filayay wafdigeedii hoos bay u dhigtay oo nin peter thomas la yidhaaho wasiiru dowli ah wasaarada khaarijka yay soo direen meesha ama lord hume inuu yimaado laga filayay ama wasiiru khaarijiye ah marka taa qudheeda walwalbay dowladda soomaalida iyo dadka meesha joogay qudheyda waan jooga rome marka yay gelisay marka waxaa dhibaata ka dhacday wafdi kenya oo markaa daakhili heshay
yaa wasaare ka socotay eegana oo kenya u hole soomaalidaan la hadlayna oo nin james gajuuro la yidhaaho oo wasiirka lacagta markaa laga dhigo waa daakhili tom amboya raggacankanay tahay marka dowladda soomaalida way diiday waxay yidhahan wax dood aho naga dhexeeya annaga iyo dowlad kenya ka dhalan doonta ma laha waxaan arrin isticmaar bay ahayd ingiriis baa waddankan addoonsanayay ama gumaysanayay kenya siduu xorriyadda u gaarsiinaya xorriyad lamid ah waa inay gaarsiiyaan dadka n f d marka kenya ma wada hadlayno marka waxaa dhacay wafdigii kenya in lagu biiriyo waddanka ingiriiska ay xubin ka noqdaan sife ay dooda aga qayb galaan annagoo dhowr oo n f d ka soconayna marka wafdigii soomaalida in lagu dhex googooyo oo ma garanaysaa qaarkeena ay sidaasay kaga qayb galaan marka go-aan in ingiriis gaaro iyay ahayd go-aankina ma garanaysaa wuxuu ku dhammaaday si aada u foolxun ingiriisku waxay yidhaheen wax go-aan hongaariya keenayna ma laha kenya markay xorriyadda qaadato inaad ka wada hadashaan weeyaan wafdigii kenya ninka madaxda u ahaa tom amboya ninka la yidhaaho u hadlayay wuxuu yidhi markaa waadna soo mari karaysaan oo prime minister kenya kenyatta marka yaa waan idinku casimaynaa nairobi inaad ka wada hadashaan shirkaas 3 maalmood buu socday aad baan u xusuusnahay dr sharmaarke naxariista allah siiya aad buu ugu dadaalay ma garanaysaa shirka inuusan ku dhammaanin ma garanaysaa in sidaa lagu kala tago isagoo mar kenya tusaya in cilaaqaad quman oo walaalnimo ayaga iyo dowladda kenya iyo soomaaliya ay dhexmarayn inta n f d xaalkeeda caanka uu yahay sidaan u joognay 3 maalmood markii la joogo baan war helnay wafdiga ingiriiska galabtaa dambeba inuu tagayo oo london ku noqonayaba axmed cabdi oogle oo inooga warramayey sidii ay gobolka n f d ay kenya u raacday idaacad iyo barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulantideena dambe hadduu ee barnaamij ka noqdo barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe sidaa iyo nabadgelyo waa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee qarnigii tegey iyo taariikhda soomaalida oo caawa oo kale xilligan oo kale aad nooga barateen inaannu idiin soo baahino waa kan barnaamijkii waa aadan iyo aniga toddobaadkii hore waxay dhegaystayaal inoo joogtay arrimihii n f d iyo sidii loo raaciyey waddanka kenya oo aan ka waraysanay axmed cabdi oogle oo ka mid a siyaasiyiinta n f d ilaa iyo hadda waxaana u ahaa barnaamijkii 6aad iminkana bal aan halkii kasii ambaqaadno dowladdii soomaalidu waxay haddaba isku dayday inay la hadasho hogaamiyaashii reer kenya waxaana magaalada muqdisho ay ku marti qaatay jomo kenyatta oo ahaa xisbiga kanu iyo ronald ngalo isaguna ka tirsanaa xisbiga la yidhaahdo kadua dabaaldegii gobonnimada soomaalida bishii julaay sanadkii 1962 labadooduba waxa ay istaageen in arrinta n f d ay tahay mid daakhil u ah dalka kenya markii la isku afgaran waayey rajada quraha ee la qabay waxa ay noqotay in lagu xalili karo arrintaasi hiyigii markaasi socday oo ahaa in la sameeyo federation ay wadaagaan wadamada afrikada bari oo Ethiopia iyo Soomaaliyaba ay ka mid noqdaan riyadaasi oo markii dambe iyada la fahanteedu aan meel marin bishii Maarch 1963 markii wasiirkii mustacmaraadka ee boqortooyada Britain uu ku dhawaaqay mowqifkii xukuumaddiisa oo ahaa NFD inay hoos imanayso dastuurka goboleed Kenya waxa taasi ka dhashay in xiriirkii diblomaasiga ahaa ay kala goostaan jamhuuriyadda Soomaalida iyo Britain ama boqortooyada Ingiriiska waxa markaasi Britishku ay siinayeen Soomaaliya gargaar dhama 1 milyan iyo badh oo giniga dalkan Britain boqortooyada Ingiriiskuna waa xiriirkaasi diblomaasiga go'ay ku eediyoguna laliyaashii ku yaalay magaalada Berbera ee BBC-du ay lahayd iyo ogolaanshihii loo ogola in dayuuradaheedu ay dulmaraan hawada Soomaaliya mar kale ayaynu ku soo laaban doonaa goboladii Soomaaliya ay raadinaysay arrimahooda gaar ahaan sida loo go'doomiyay Soomaaliya marka ay timaado qaaradda Afrika ee aan imika dib ugu laabanno dalka gudihiisa dabcan waxa aan shaki ku jirin in dhagaystayaal waxa imika aad maqashaan inay u badan yihiin Soomaali ishaysa cabdirasaaq xaaji xuseen oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray jamhuuriyaddii Soomaaliya muddo 3 sanadooda ka horna ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ayaanu weydiinay balberigaasi sida dawladda iyo mucaaridku ay u macaamili jireen mucaaridyo badan baa yaa xukuumadii ka soo horjeeday oo sida runta mucaaridiyadaas badidooda xaqiiqadu siday tahay anoo hadda aan rabin inaan ku tacadiyo waxay ahaayeen mucaaridyo badidoodu ay ku xiran yihiin dawlada ajaanib ah oo iyagu ideolojiya ahaan uga soo horjeeday nidaamka Soomaaliya ka dhisna waqtigaas marka laakiin xukuumadda Soomaalidu waxay ku talagashay in ay xoojiso nidaamkaas ay dooratay oo dimuqraadiga ah
oo qof walba xaq leeyahay wixii ra'yigiisa inuu sheego oo qofkii dembi cad oo sida sharciga shuruudda u qoran aan gelinin aan lagu ciqaabi karinin wixii uu sameeyo ama wixii uu sheego marka xukuumaddu aad iyo aad bay u tixgelisay xuquuqda iyo protectionka muxuu ahaa dadka mucaaridka inay ilaaliso laakiin anigu waxaan is leeyahay xaqiiqadu dadkii mucaaridka ahaa ma ay qiimaynin ma ay garanin qiimaha ay leedahay nidaamka dimuqraadiga ah oo iskama ay taxgelinin inay iyagu ku tacadifalinin muxuu ahaa dhinaca kale xuquuqdooda wax alla waxay doonaan oo badiba qaynuun khilaafsan ayay ku hadlayaan marka ma u malaynayo dhinacooda inay ka soo baxeen mucaaridiintu waajibkii saarnaayo muxuu ahaa qofka mucaaridka inuu mucaarid noqdo waa yahay laakiin inaan waxaan jirin iyo been abuur iyo waxa iyaga mas-uuliyadooda aan u ogolaan karin qofkii mas-uula usan ogolaadeen ma hubo inay iyagu ka dhowrsanaadeen laakiin dhinaca maamulka dhisnaayo officialka ahaayo xukuumaddu wuxuu ku dadaalay inuu taxgeliyaa wax alla wixii wax faafinana waa loo ogolaa ilaa iyo xataa loo ogolaaday hadday rabaanba raadiyaashii muxuu xukuumaddu maamulaysay siday doonaan inay uga hadlaan waxaad ka warantaa matalan tusaale ahaan cabdirasaaq haddaad soo qaato waxyaabaha aad ku dhaliilaysay matalan mucaaradka waktigaas jiray maxaa ka mid ahaa waxyaalahan ku dhaliilaya hadda kuwa hadda aan bilaabay oo kale waxaa ka mid ahaa bilxaqiiqati muxuu ahaa iyagu waxay ku dadaaleen wax alla wixii xukuumaddan muxuu ahaa dhaawici kara inayan ka gabanin been la abuuro iyo xataa mararka qaarkood muxuu ahaa xataa gacanqaadyo iyo muxuu ahaa ayan ka gabanin haba yaraatee xukuumaddu hadday ka samayn lahayd calaashaan u warcelin lahayd dadkaasna waxaa laga yaabaa inay xataa xaq u lahaan lahayd waxyaalo badan oo sharcigu sheegayay laakiin waxaanu aad iyo aad ku baraarugsanayn xukuumaddii ugu horraysay oo dhisantay weeye nidaamka kanu dalikayd weeye waxa kanu waa nagu cusub yihiin intaan ka gaban karno si nidaamkaas uu qurux ugu muuqdo intaan ka gaban karno oo isaga ogolaano hadday sharciga jabiyaan hay-adaha u samaysan oo qabanaya laakiin inaan ku dadaalno marka waxyaalaha hadda ka mid ah waxaa weeye waxeeroo kale oo lacag oo ajaaniba dawladda baajiyadeeda lacagtooda iyo ka badanba mucaaridka qaarkood dibadda ka helayay oo faafinayay oo xukuumaddu ay ogeyd marka bilxaqiiqati muxuu ahaa uma aanaan dengelinin waxaad ka warantay cabdirasaaq xilligaasi xukunka rayidka khaasatan markaad eegto waxaan filaya waxaad ka jawaabi kartaa waa intii adigu aad maamulka ku jirtay qabyaaladu dowrkeeda intee leeg buu ahaa ama musuq maasaqa ama eexashadu xagga maamulka markaad eegto bal sharax qabiilku muxuu ahaa bilxaqiiqati waa iska jiray qabiilku muxuu ahaa mar walbaba qofkii raba inuu ku ugaarto qabiilka yaa ku ugaaranayay yaa qofkii muxuu meel raba inuu meel ku gaaro qofkii raba inuu dad taageero uga helo oo xukuumadda ka soo horjeeda xukuumadoo lagu dacweynayo wax iska qabiil qofku hadduu rabo hadal iska guuda jumla waa jiray qabiilku laakiin qabiil lixaad laho bilxaqiiqati markaas sidii hadda wakti dambe muuqanaysay oo saas ma u jirinin musuq maasuq muxuu ahaa haddaan corruption iyo waxaas wax waa iska jireen baan u malaynayaa muxuu ahaa laakiin waxaan is leeyahay sida taariikhda hadda la heli doono haddii dib loo raaco la heli doono haddii africa o dhan xataa loo fiiriyo soomaaliya waxay geli karaysaa meelaha ugu roonaa xagga corruptionka ayay jiri karaysaa baa la odhan karaa waxaad ka warantay cabdirasaaq adigu waktigii aad ra-iisul wasaaraha ahayd maxaad filaysaa in ahaayeen waxyaabaha isbedelka ee cabdirasaaq xaaji xuseen lagu xasuusan karo ee aad samaysay maamulkaagii ama tallaabooyinkaawaktigaygii muxuu ahaa muddada horta sidaas uma dheerayn muxuu ahaa 3 sano meelahaasaan prime minister ahaa dadka aqoonta waxula hadday raadiyaan waktigaygii xoogayga waxaan saaray waxaa weeye waddankan in loo helo nidaam administration shaqaynaya oo hufan oo karti leh labadaa eray baan ku dhaqmay aniga karti iyo hufnaan nidaam administration ah oo muxuu ahaa aan corrupted ahayn kartina lahoo wax qaban kara ayaan ku dadaalay waxaan ku dadaalay dad badan oo awal xukuumaddii maamulada ku jiray oo jagooyin wadahayay oo bilxaqiiqati intii xorriyada loo dagaalamayay dadaal ka soo sameeyey laakiin aqoontooda iska yarayd bacdamaha iyaga ka bacdigeed hadda dad badan oo wax soo bartay oo xiguba ay joogeen oo dhallinyaro ah oo wax soo bartay inkastoo ayan waayo aragnimo jirinin labadooda waxaan isdhagay aqoontu inay roon tahay kuwo badan baan meeshii ka qaaday waxaan keenay kuwii dhallinyarada ahaayoo wax soo bartay waxaan rajaynayay hadday muddo joogaanin waayo aragnimadiina waa helayaanin marka iyaga ugu dhow
muxuu ahaa hadhowto nidaam shaqaynayo efficienty oo waxgaranaya in la helo eex iyo qurun inayan midkoodna inuusan jirinin ayaan xooga saaray waxaanan u malaynayaa inkastoo aanan oran karinin midho weyn baa laga gurtay oo muuqanaya haddana waxaan u malaynayaa geedkaasi inuu caleen cagaara inuu soo muujiyay baan qiyaasaya aniga intii haddaba u dhaxaysay wakhtigii ay Soomaaliya xornimada qaadatay iyo markii ay Britishka xiriirkii diblomaasiga ahaa ay kala goosteen doonistii Soomaalidu ay doonayeen gobolladii kale ee Soomaalida kama soo reynin rajadoodii inkasta oo shirweynihii dadyaga Afrika ee loo oran jiray All Africa People's Conference ee lagu qabtay magaalada Tunis bishii January sanadkii 1960 gobernimada ka hor la isku raacay go'aan u janjeeray Soomaaliweyn hase haatee kulankii kaasi ka dambeeyay ururkaasi uu ku yeeshay magaalada Qaahira isla sanadkaasi 1960 wafdigii Soomaalida ka socday si aad ah ayaa looga hor yimid kaasi oo aad moodayso inuu jid u noqday kulamadii kale ee Afrikaanku ay yeesheen oo dhan Monrovia shir isagana lagu yeeshay 2 bilood kadib waxa qurax ee la isla gartay waxay ahayd in jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadlaan sidii ay u dhameyn lahaayeen khilaafka u dhaxeeya ee ku saabsan sohodimaha marka qurax ay iftiinku u soo baxay dhinaca Soomaalida doodoodii ahayd Soomaaliweyn waxay ahayd madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya Aadan Cabdulla Cismaan mar uu booqasho ku tagay wadanka Ghana oo isaga iyo Kwame Nkrumah ay wadajir war ay u soo saareen ay ku taageereen Afrika oo wada samaysata federation laakiin Kwame Nkrumah taageeradiisu waxa ay ku salaysnayd khilaaf xagga soodinta oo u dhaxeeyay Ghana iyo Togo ugu dambeyntii wixii rajaa oo Soomaalidu ay ka qabteen Afrikaanku ay ku taageeri doonaan waxa iyagu ay doonayaan waxay burburtay bishii May markii magaalada Sabah lagu qabtay shirka ururka midowga Afrika lagu sameeyay oo la isku raacay in xuduudihii Afrika sidii ahayna gumaysigu u dhigay aan waxba laga bedelin dhamaadkii sanadkii 1963 Soomaaliya go'doon ayay ka ahayd Afrika inteeda kale marka la eego waxa iyaduna haboon inaynu soo qaadno in wadanka Masar oo hormood ahaa dalalka Carabta oo isla markaasna ahaa ka sida xoog leh isagu ugu lug lahaa arrimaha Soomaalida Masaaridu mowqifka ay ku jirta inuu ahaa mid aad u adag marka la eego Soomaalidu waxyaabaha ay doonayeen waxa Masaaridu ay isku dayday sida Professor Ian Lewis oo ku qoray buuggiisa la yiraahdo Modern History of Somalia markii ay taagnayeen arrimaha NFD in labada dhinacba ay raali geliso isagoo reedowga magaalada Qaahira ee Masaaridu qolaba afkeeda kula hadlay oo ku taageeray qolaba waxa ay doonayso markii labada dhinacba hadaba ay ogaadeen reedowga magaalada Qaahira waxa uu sheegayo ayaa Masaaridu arintaasi ay joojiyeen Soomaalidu hadaba caradii ay ka carootay Britishka iyo saaxiibadooda reer galbeedku sida ay ka yeeleen arrimaha Soomaaliweyn ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen sidii ay taageero meelo kale uga raadsan lahayn ra'iisul wasaarihii waqtigaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqday Shiinaha iyo India waxaana laga filayay in taageeradu ay ka timaado dhinaca Shiinaha hase ahaatee waxa taageeradii ay ka timid dhinaca dalka la oran jiray midowga Sofiyeeti bishii November sanadkii 1963 ayaa jamhuuriyaddii Soomaalidu si rasmi ah u sheegtay inay diiday taageero military oo dhinaca reer galbeedka oo dhamayd 6 milyan iyo badh giniga sterliniga waxaana ay qaateen taageero military oo Ruushku siiyay oo ku dhaweyd ilaa iyo 12 milyan oo giniga sterliniga ra'iisul wasaarihii waqtigaasi oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu booqashada ku tagay midowga Sofiyeeti waxa danjira ka ahaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo imika gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Somaliland Mr. Qaybe waxaan wax ka weydiinay booqashadaasi siday ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo prime minister laba goor buu Moscow yimid mar waxa ahayd 1960 markii loo doortay prime minister ka bacdi bishii May 1960 marka madaxdii Ruushka bariga halka dalka xukuntay oo Khrushchev u horeeyay ayay sarkeen marka xiriir oo in la wada yeesho xagga dhaqaalaha wax Soomaaliya laga taray yimaadeen marka heshiis baa la galay ku saabsan xagga dhaqaalaha wadhow warshadooda tii caanaha iyo tii hilibka Kismaayo iyo ay ka mid yihiin ayaa kala seexday ka bacdi 63kii iyo Cabdirashiid soo laabtay markaasna de waxa laga wada hadlay yani sidii gacan Soomaaliya looga siin lahaa xagga militariga arrinka waxa ka yar horeeyay wafdi baarlamaani oo Moscow yimid ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime ministerka xukuumad ahaan u soo egmaday Jaamac Cabdullaahi Qaalib inuu kala hadlo Ruushka inayna siiyaan gargaar xagga militariga naga gargaaraan arrinkaas waa noo fulo Khrushchev oo badda madow u jooga nasasho ayaan ugu tagnay halkaas
waanu la hadalnay fariintii ra-iisul wasaarahaanu u gudbinay adugu markii dambe wuxuu yihi waayahay ra-iisul wasaare naftiisa ha yimaada buu yidhi kabacdi ayaa cabdirashiid yimid bishii July 3 isagoo u socda China ayuuna soo maray way sarkeen Khrushchev waxa markaa ay ballan qaadeen inay Soomaaliya diyaar u yihiin inay ka caawiyaan xagga military iyo hubka militariga waxaanu ka codsaday inuu soo diro generaalkii ciidamada xukumay General Daawud Cabdulle Allah yarxame bishii October isla sanadkaas wafdi uu hogaaminayay Daawud Cabdulle Moscow u yimaadeen marka waxa la gudagalay sidii macaawinadaas waxay ka koobnaan lahayd waana lagu heshiis baa la kala seexday waxa markaa taa la socotay haddii hub la siinayay bay yidhaaheen ruushku dee dadkii isticmaali lahaa ahanan lahaa in loo tababaro marka dhowr boqol oo ciidamadeeni ayaa Moscow loo soo qaaday oo dalkii loo jeeday Soviet Union qaybihiisa la kala geeyay wax ku baranay halkaa marka arrinka ay weydiisay de intaas uu markaa ku koobnaa arrinta militariga ku koobnaa Cabdirashiid markaa China noo dhaafay wax kale oo markaa laga hadlay ma jirin waxaad ka warantay Axmed dhinaca Soomaalida maadaama aad sheegtay iyagu wixii ay doonayeen ruushka dhinaciisu markaad eegto maxaa hindisaha ugu weyn uu watay marka dhinaca Soomaaliya eegto ama uu ka doonay ruushku Afrika siyaasad buu kala ahaa inuu Afrika ama dawladaha caalamka ee xoroobay ee wixii loo jeeday decolonization ku xoroobay inuu cilaaqaad la samaysto oo waa tartankii ka dhaxeeyay qarbiga iyo dawladda loo jeeday Soviet Union arrin ku salaysan oo bay ahayd kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ah danjirihii ugu horeeyay ee Soomaalidu ay u dirtaan dalkii la oran jiray midowga Sovieti imakana gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka lama baxay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo warayskaasi aanu ka qaadnay haddaba doorashooyinkii madaxweynimada ee Soomaaliya ka dhacay bishii June sanadkii 1967 waxa ku guuleystay Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaanu bedelay Aadan Cabdulla Cusmaan oo maanta da'diisu 90 jir qiyaastii ay tahay oo lagu tilmaamo inuu yahay ninkii ugu horeeyay Afrika marka isagoo hab dimuqraadi lagu soo doortay hab dimuqraadi oo wax turxaan lahayn ku dhiibay taladii Aadan Cabdulla Cusmaan waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed oo xaaladeedu sida ay tahay aan cid loo sheegaynin aad ay xushmeeyaan si caadi ah ugu dhaxnoo markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ra'iisul wasaare uu ka dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa markii ugu horeysay samaysantay dawlad labada ruux ee ugu sareeya ay ka socdaan waqooyi iyo koonfurba waxaana burburay isaguna ururkii la oran jiray SNC oo ahaa xisbigii ugu horeeyay ee isu keena mudanayaal mucaarid ku ah dawladda oo koonfur iyo waqooyi lahaa xisbigaasi oo ay sameeyeen Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mudanayaal baarlamaanka ku jiray oo ilaa iyo 20 ahaa dawladdaasi cusub hadda markii talada ay la wareegtay xaaladii goboladii Soomaalidu ay raadinayeen waxba iskama bedelin French Somaliland ayaa iyadu hase yeeshee 2 bilood ka hor intii aan isbedelka xagga hoggaanka Jamhuuriyadda Soomaalidu aanu dhicin abti laga qaaday reer Djibouti waxa mar kale ay ogolaadeen ama ay doorteen in xukunkii Faransiisku uu sii socdo waxa kaloo la bedelay magacii dalka oo ahaa markii hore French Somaliland oo laga dhigay dhulka Cafarta iyo Ciisaha dawladii cusbeyd ee madaxda uu ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay bilowday in siyaasadii lagu raadinayay gobolada maqnaa ee Soomaalida ay wax ka bedesho oo hab diblomaasiyadeed oo ka qabo kii hore ay raacdo kadib haddaba markii wadahadalla ay isdhaafsadeen wafdigii Ethiopia uga qayb galay shir madaxeedkii ururka midnimada Afrika oo ka dhacay magaalada Kinshasa bishii September ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Jomo Kenyatta waxa ay ku kulmeen markii dambe magaalada Arusha ee dalkaasi Tanzania iyadoo uu dhexdhexaadinayay madaxweynihii waqtigaasi ee dalka Zambia Kenneth Kaunda goobjoogna uu ka ahaa madaxweynihii dalka Tanzania ee waqtigaasi Julius Nyerere waxaana ka mid ah waxyaabihii lagu heshiyay in si dhaqsa xiriirka u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya caadi looga dhigo waxa kale oo taas ka dhashay xiriirka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Britain oo iyagu ay hore u kala goosteen in isagana la soo celiyo talabadaasi uu qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kuwii iyagu hadda markaa siyaasi ahaan ka soo horjeeday si aada ayaa waxay ugu dhaleeceeyeen inuu dalkii wareejiyay doorashooyinkii dhacay bishii March sanadkii 1969 waxa ku tartamayay 102 ruux oo isu soo taagay 123 kursi axsaabta u tartamaysana waxay ahayd 62 xisbi xilligaasi waxa dawladda Cigaal si xoog leh loogu eedeynayay in hantidii dalka ugu gashay doorashadii iyada oo axsaabta la sameeyay qaar badan oo ka mid ay ku dhisnaayeen reernimo waxa si xoogoobay qabyaaladii Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timcade oo lagu yaqaan in qabyaalada aad u nacbaa aan idinku dhaafno
من قلبي لا قرانك وقرية غابلن كوارانية كتب سيدي لكو قريرايا غير خير غيرك كقال ونك غليوا للكي قال ونك غليوا للكي بدل ريدي قران تذكشا غبضوا ووالين هدوك الغلال روبكو ووقمع قليل برحيق قرنكو وما سؤرو اوابو قود صداي غسر لحدنا هدان ليسكا غبانين غبايلي يجيرو لنعو قاد كان لقوا شيء قد تجري وديلتو اي قولك كويسو قبيا ويسو ما لذا غير قرار واني ناسيو نينيكيو نيني جازو هيزداو أبسو مالك داد شيون إلدو بين وليقيسي زمالي أيدي الكعبة انفراريو خينيليو أنا كافرونيو واكي أنقاد قايو أسلبان وعينيو ودرر الأساريو وبحان إسكالينيو وروركو كراغيو أير الإسكا حباريو أربار كدنبيا انتبا كجرتينو وحياتك أيدي مؤغن كري ويدي waa barnaamijkii sideedaad ee barnaamijyadaanu kaga hadallo taariikhda Soomaalida waxaanaanu kaga bilaabaynaa doorashooyinkii ka dhacay jamhuuriyaddii Soomaalida sanadkii 1969 waxa aqlabiyaddii ku guuleystay xisbigii waqtigaasi talada wadanka hayay ee la oran jiray SYL inkastoo axzaab tiradoodu ay ka badnayd 60 ay ka qayb qaateen doorashooyinkaasi hase yeeshee mudanayaashii baarlamaanka ee ku guuleystay doorashooyinkaasi ee ka tirsanaa axzaabtii mucaaradku dhammaantood waxa markii dambe ay isku shubeen amaba ay ku biireen xisbigii talada hayay ee SYL marka laga reebo Cabdirasaaq Xaaj Xuseen waxa taas markaasi ay u muuqatay in jamhuuriyaddii Soomaalidu markii ugu horeysay ay yeelatay xisbi kaliya hase yeeshee dawladdaasi muddo dheer ma jirin madaxweynihii dawladdaasi Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bishii Oktoobar 15 sanadkii 1969 lagu dilay magaalada Laascaanood isagoo markaasi booqanayay gobollo waqooyiga ku yaal oo abaari ay ka taagnayd madaxweynaha waxa dilay nin ka mid ahaa askartii booliiska ee ilaalinaysay ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal markii madaxweynaha la dilay wadanka dabadda ayuu kaga maqnaa waxa uu joogay dalka Mareykanka oo uu kaga qayb galayay kulankii golaha guud ee qaramada midoobay ee sanadkaasi kulankaasi Mr Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu ka hadlay bishii Oktoobar 7 sanadkii 1969 oo 2 toddobaad ay ka horeysay waqtigii talada dalka ciidamadu ay la wareegeen hadalkii maalintaasi Mr Cigaal uu ka jeediyay qaramada midoobay waxa kamid ahaa waxyaabihii uu u doodayay xuquuqda Falastiiniyiinta iyo in dalweynaha Shiinaha loo ogolaado qaramada midoobay wadankaas oo sida adimika ka warqabtaan kamida wadamada awoodda fiitooda ee diidmada qayaxan la yiraahdo kulla qaramada midoobay oo xubinna ka golaha ammaanka bal qadar aanu idinka maqashiina hadalkiisii oo af Ingiriisiya We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight if the principle... waxa uu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal suurtagal ma aha in dal aynu ka doonno inuu xishmeeyo awoodda qaramada midoobay iyadoo dalkaasi aynu iska hortaagnay inuu qayb ka ahaado qaabka aynu go'aamada ku gaadhno waxa taasi soo raacda buu yidhi inaan la filan in awoodda jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ay miisaan yeelato haddii mabda'a in adduunyadu ay wax wadaagto indhaha laga qarsado waxa igu filan buu yidhi inaan idhaahdo in aniga iyo waftigayguba aanu taageeri doonno sidii aanu horeba had iyo jeer u yeeli jiray wixii go'aana ee u suuro gelinaya jamhuuriyadda dadka ee Shiinuhu
in kaalinta xaqa ay ugu leeyihiin ay ka galaan qaramada midoobay haddii ay ahaan lahayd golahan loo dhan yahay ka ammaanka iyo hay-adaha kaleba. haddaba maxamed xaaji ibraahim cigaal markii lagu wargeliyey in madaxweynihii dalka la dilay ayuu si degdeg ah ugu soo laabtay dalka si ugu howlgalo sidii madaxweyne cusub loo dooran lahaa oo bedela allaha u naxariistay cabdirashiid cali sharmaarke. maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo intii taageersanaydba waxay u ololeeyeen in jagada madaxweynimada loo doorto allaha u naxariistee xaaji muuse boqor. arrintaasi markii ololaheedu muddo uu socday waxaa kulankii ugu dambeeyey la isku afkartay in xaaji muuse boqor loo sharxo jagada madaxweynenimada habeennimadii oktoobar marka ahayd 20 hase yeeshee laguma simin in taladaasu ay meel marto. sanadkii 1969 ayaa ciidamadu ay la wareegeen taladii dalka Soomaaliya. askarta haddaba talada la wareegtay ee golihii sare ee kacaanka waxaa ka mid ahaa Cismaan Jeelle. cismaan waxa uu imika joogaa waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya. aadan nuux duule ayaa waxa uu weydiiyey waxa berigaasi ku kalifay in dawladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya ee la soo doortay ay afgambiyaan iyo muddada ay wadeen bal hadda inay tallaabadaasi qaadaan. guushu waa iska jiray ilaa intii uu dadweynuhu bilaabay inuu ka cawdo dhaqan siyaasadeedkii hogaamadii rayidka ahaa ku kala dambeeyey maamulka dalka ilaa iyo markii la qaatay xorriyadda iyagoo uu arkayo dadweynuhu inay wada daba mareen ujeedooyinkii gobonnimada loo dhaliyey. marka iyadoo arrintu sidaa ahayd ayaa haddana kalsooni darradii waxa ay sii fogaatay kadib markii dalka uu ka dhacay bishii Maars 1969 doorasho sidii loo maamulay ay reebtay urkutaallo weyn oo ummadda ku qancisay inay jirin haba yaraatee wax rajo ah oo laga sugi karayo maamulada. haddaba ciidamadu ayagoo qayb ka ahaa shacbiga lana wadaagay walaacaas guud waxay ahaayeen kuwa arrimuhu siday u socdaan indhaha ku haya dareenkoodani waxa ku sii weynaaday inuu dalku halis ku jiro oo u baahan yahay in laga badbaadiyo. arrintu halkaas markii ay maraysay ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka ee waqtigaas doctor cabdirashiid cali sharmaarke ayadoo loo aaneeyey dilkiisaas arrimo la xiriiray sidii loo maamulay doorashadii dalka ka dhacday sanadkaas isaga ah. marka sidaan wada xusuusanno durbadiiba xubnihii baarlamaanka ugu jiray xisbiga leegada oo isagu xukunka hayay iyo golihiisii dhexe ayaa ku sheegeen xarunta xisbiga ee muqdisho si la isula meel dhigo ciddii bedeli lahayd madaxweynahaas la dilay. arrintaa ayada ah oo is-afgaran waa uu ka dhacay dagaal afeed xoog lehna uu dhex maray raggii. taasina waxay soo dedejisay dhalashada kacaanka si loo badbaadiyo qorannimada iyo dawladnimada iyo iyaga u doodana si loo kala hagoogto. wakhtigaa ay baarlamaanku shirayeen ee laga hadlayay sidii dawlad loo dhisi lahaa idinku hindisihiinu miyuu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey? maya uu ka horreeyo qorshe ka horreeya waa jiraa. de maxaa weeye niyad xumada dadweynuhu mauna bilaaban wakhtigaa ay shirayeen iyagu ee wuxuu bilowday doorashadii ayuu la bilowday oo doorashada ka hor ayaa waxaa jirtay saluug fara badan oo loo qabay maamulada. markaa fikraddu way taagneed laakiin waxyaabahan dambe way soo dedejiyeen. intee in leeg baa markaa idinku muddada awoodeen hawsha ama marka taladii ugu horraysa ay isugu timaadeen inaad talada la wareegtaan intee in leeg bay ka horraysay xilliga doorashada? waxaan oran karayaa ilaa 6 bilood meelaha qiyaasta. waata cismaan waxaad ka warrantaa hadda markaa isugu timaadeen kulankiinii ugu horreeyey saraakiishiinii ciidamadu maxaa waxyaabihii ugu horreeyay markaa aad ku taliseen matalan ay istidhaahdeen tallaabooyinka caynkaasa qaada? sidaa la ogyahay haddii nidaam cusub uu yimaad ama nidaam militariga howlo wareego xukun markaa jiray oo dastuur ku dhisnaa de waajibka ugu horreeya waxa weye horta bal dastuurka in la joojiyo. maxaa yeele dastuurku lama saan qaadi karayo kacaan iyo military meel qabsaday. marka durbada horta waxaan laalnay dastuurkii ayaanu joojinay ku dhaqankiisa. waxa kale oo aan ku dadaalnay bal inaan mataqaana aan maamulkii una hakanin oo sidii ay u socdaan hay-adihii dawladdu waxaan u yeeranay nimankii agaasimeyaalka guud ahaa ama maareeyaalka
ama shirkadaha madaxduu ahaa waxaanan siinay mandate ama awood ay ku sii maamulaan mar haddii wasiir korka maamulaya una jirin intii wasaarad laga dhisayo. marka nabadgelinta kacaanka iyo dhidibow aasidda nidaamkaa cusub oo dhashay ayaa wixii aan ku dhaqaaqnay ugu horreeyey. waxaad ka warantaa cismaan, maadaama aad sidaad ii sheegtay aad stoorkii laasheen, baarlamaankiina aad kala dirteen, doorashadii ku horraysana aad dhaliilayseen oo lahayd sida u dhacday ma wanaagsanayn, idinka lafahantiina wakhtigii aad talada la wareegayseen ma idiin muuqatay doorashadii ceebahay doontaba ha lahaatee haddana dadku inay xor u haayeen iyagu ciday doonayaan inay doortaan, laakiin idinku aad taa ka qaadeen marka ma idiin muuqatay?